kulanta habboon saaxiibayaal dhammaantiinba halkani waa garaa tv qodobadaad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah fila soomaaliya oo si rasmiya u ogolaatay dibadbaxyada mucaaridka laakiin soo dalbatay inaan lagu qaban daljirka dahsoon oo aada ugu dhow madaxtooyada qaranka guddiga loo xil saaray dilka guddoomiyihii degmada hodan oo joojiyey baaritaankooda kadib markii ay sheegeen in iyaga dil loogu hanjabay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka maxamed cabdulaahi farmaajo oo fariin muhima u diray guud ahaanba shacbiga soomaaliyeed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan oo ku dhawaaqay inuu iscasilay maxay tahay sababta wararka garaa tv ayaad ku ogaan doontaan iyo xil dhibaanadilhaan cumar oo qarsan weyday mar kale sida ay u doonayso in la cinqaabo dhaxal sugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan haddii allah awoodda lehi raalli ka noqdee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa garaa tv xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alleh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada viid iyo ogan aynu ku bilownay saaxiibayaal dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qoraal ay si rasmiya u soo saartay waxay ku ogolaatay dibadbaxyada mucaaridku ay uga soo horjeedaan madaxweyne farmaajo iyadoona ku lifaaqday soo jeedimo ku aadan qabashada mudaharaadyadaasi war saxaafadeed ay soo saartay dowladdu ayaa lagu shaaciyey in si rasmiya loo ogolaaday qabashada mudaharaadyada ay dhigayaan midowga murashaxiinta mucaaridku islamarkaana ay uga soo horjeedaan madaxweynaha ay muddada dastuuriga ahi ka dhammaatay ee waddanka maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo ka dalbatay mucaaridka in bannaanbaxa u qorshaysan ay ku qabtaan garoomka kubadda cagta injineer yariisow islamarkaana laga wareejiyo taallada daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho inkastoo soo jeedintaasi ay ku gacan sayreen midowga murashaxiinta mucaaridka xukuumaddu waxay ku sheegtay qoraalkani in dalabkaasi ay uga gol leedahay in la helo fursad lagu xaqiijin karo habraacyada xakamaynta COVID-19 laakiinse ay dowladdu si rasmiya u ogolaatay qabashada dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha qoraalkani ka soo baxay xukuumadda waxaa lagu yidhi iyadoo dowladda federaalka ee soomaaliya tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaridka waxay dowladdu u ogolaanaysaa inay qabsadaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan dowladda war-saxaafadeedkani ay soo saartay dowladdu waxa uu intaasi ku sii darayay bilowgii xukuumaddu waxay soo jeedisay mucaaridku inay mudaharaadkooda ku qabsadaan garoomka injineer yariiso ee magaalada muqdisho si loo xaqiijiyo habraacyada xakamaynta COVID-19 ee waajibka ah laakiin markii ay mucaaridku ku adkaysteen fagaaraha daljirka dahsoon xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dhammaanba qaababka ay doonayaan in dibadbaxaasi ay u maareeyaan midowga murashaxiinta mucaaridka geesta kale xukuumaddu waxa ay faraysaa qabanqaabayaasha mudaharaadka in ay dibadbaxayaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshiyaha lagu ilaalinayo safmarka COVID-19 hadalkani ka soo baxay dowladda ayaa ku soo beegmay iyadoo uu natiijo la-aan ku soo dhammaaday in shir ay iskugu yimaadeen guddiyada labada dhinac ee loo xil saaray qabanqaabada dibadbaxaas islamarkaana ay dhowaan magacaabeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka shirka oo ahaa kii ugu horreeyey ee guddiyadani ay yeeshaan ayaa lagu kala tegay kadib markii garabka matalaya dowladdu ay soo jeediyeen in dibadbaxa laga bedelo daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho oo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka ee uu ku jiro madaxweyne farmaajo balse mucaaridka ayaa ku adkaystay inaan waxba laga bedelaynin goobta loo asteeyey dibadbaxani dhacaya sabtida fooda ee nagu soo haysa sida kuca dowladda soomaaliya se waxay qoraalkeeda ku ogolaatay in meeshii ay doonaan ay ku qabsan karaan mucaaridku dibadbaxyadooda
in kastoo ay soo jeedisay in loo bedelo injineeriyiisu lagana qaado daljirka dahsoon taasi way si adag ugu hor yimaadeen xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka iyo gudiga ay arrinkani u xil saarteen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka ayaa horay ugu heshiiyay maalinimada sabtiga oo magaalada muqdisho ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay dhigayaan xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka dhanka kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda soomaaliya cusmaan abuukar dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ogolaatay banaanbaxa ay mucaaradku qabanayaan waxaana uu xusay in dowladdu ay qabashada banaanbaxaasi ku sii darayso shuruudo ay tahay inay fuliyaan mucaaradka waxa uu sheegay wasiirka in qabanqaabiyaasha banaanbaxa la faray inay fuliyaan laba shuruudood oo ah in dadka ka qayb galaya banaanbaxa ay kala fogaadaan isla markaana sidoo kale ay soo xirtaan face mask si loo ilaaliyo xaaladooda caafimaad maadaama magaalada muqdisho uu si daran uga jiro COVID-19 dibadbaxa la soo codsaday oo ah kii laga heshiiyey laba shuruudood oo kaliya ayaa ku xiran oo ay tahay inay fuliyaan mucaaradka iyo qabanqaabayaasha dibadbax iyo qabanqaabiyaasha dibadbaxa oo ay horay u sheegeen labada qodob inay diyaar u yihiin waa marka koowaad ee in dadka dibadbaxa imaanaya ay kala fogaadaan iyo inay soo qaataan afsaarka labada shuruudood waa muhiim inay fuliyaan xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka iyo dadka abaabulaya dibadbaxaasi maadaama khatar caafimaad ay ka jirto magaalada muqdisho ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda banaanbaxani oo ka dhacaya magaalada muqdisho ayaa imaanaya xilli dowladda soomaaliya ay amartay in la xiro goobaha waxbarashada sidoo kalena la joojiyo goobaha ay dadku iskugu yimaadaan sida xafladaha iyo garoomada ciyaaraha hase yeeshee waa markii ugu horreysay uu meesha ka baxayo madow badan oo ku gadaamnaa dibadbaxaasi qabashadiisa isla markaana mucaaradku ay haatan si xora u abaabuli doonaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan dowladda iyagoo aan wax xabsiya ka qaban ciidamada ammaanka oo kol hore rasaas nool nool u adeegsaday xilli ay ku dibad baxayeen qaar ka mid a waddooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada muqdisho isla wararka magaalada muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye guddigii ay dowladda soomaaliya u xil saartay baaritaanka allah u naxariistee dilkii guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiim dhageejo ayaa joojiyey shaqadooda kadib markii ay sheegeen inay ka socon weyday xubno sarsare oo ku jira dowladda isla markaana iyaga loogu hanjabay in la dili doono haddii ay sidani wax u sii wadaan xogta laga helay guddiga waxay sheegaysaa in xubnaha loo saaray dilka guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiim dhageejuun ay joojiyeen baaritaankii ay wadeen kadib markii uu ka dhaqaaqi waayey shakhsiyaad saameyn weyn leh isla markaana uu lugaha la galay dilkaasi xubnaha guddiga ayaa u sheegay warbaahinta in arrintani ay ka dhaqaaqi weyday kadib markii ay adkaatay in la sii wado baaritaanka sababo badan awgood oo ku gadaaman dilka allah u naxariistay guddoomiyihii degmada hodan oo dowladda soomaaliya ay u xirtay taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale kadib markii xilli habeena rasaas la hubiyey xubnaha guddigu waxay u sheegeen warbaahinta hanjabaad cagajuglayn cabsigelin in ay kala kulmeen mas-uuliyiintani ay sheegeen ee ku jira dowladda waxaana uu dilku u muuqdaa mid aan ku dhicin si kama balse uu ahaa mid la qorsheeyey waxaana soo farageliyey ganacsato maalqabeenno iyo xubno sarsare oo ka tirsan xafiisyada dowladda waxaana aaminsannahay in dilkiisa ay la xidhiidhay arrimo dhul ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta ku howlan baaritaankani uu la hadlay warbaahinta laakiinse diiday in la adeegsado magaciisa sababo amni awgood mas-uuliyiinta arrintani ku jirta ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda soomaaliya ay la wadaageen culaysyada haysta balse aan ilaaya hadda laga jawaabin codsigii ay gudbiyeen taasi oo fududayn kartay in uu sii socdo baaritaankani ku wajahnaa
dadkii ka dambeeyay dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Baraadir. Hadalka guddigani ayaa ku soo beegmayay iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay fasaxday taliyihii saldhigga booliiska degmada Waabari, Mooshin iyo laba askari oo kale, iyadoo xabsiga dhexe magaalada Muqdishona loo gudbiyay taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag Shucayb iyo qaar ka mid a ilaaladiisa oo la sheegay inay ku lug yeesheen kiiska dilka guddoomiyahaasi. Labadan taliya ayaa ku eedaysnaa dilka guddoomiyihii degmada Hodan Allah u naxariistay dhege Juun uu xilli habeen rasaas lala dhacay gaari uu saarnaa oo marayay inta u dhexaysa isgoysyada Aadan Cadde iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana guddi u saartay in ay baaritaan ku sameeyaan dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, waxaana hogaaminayay guddigaasi Cabdulaahi Buule Kamey oo ka mid a mas-uuliyiinta ama saraakiisha ciidamada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo loo diray inay xaqiiqada ka keenaan sababtii ka dambeysay dilka guddoomiyahaasi. Horey iyo dowladda Soomaaliya guddiyo u saartay baaritaanada kiisas culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho, hase yeeshee arrintani la xidhiidha in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka socon waayeen baaritaanada kiisaskaasi waa arrin soo laalaabata, iyadoo xubnaha dowladdu ay awooddooda dowladnimo u adeegsadaan inay hor istaagaan dad ama ehelkooda ama iyaga rixim u galay oo uu lugaha la galo kiisaska ay baaritaanka ku samaynayaan guddiyadaasi. Guddiga gacanta ku haya baaritaankani waxay sheegayaan in arrintu ay ka weyn tahay dil si kamaa ku dhacay, hase yeeshee ay muuqato in arrintani ay soo abaabuleen shaqsiyaad waaweyn, iminkana ay isku dayayaan inay hor istaag ku sameeyaan baaritaanka guddigaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee xakamaynta COVID-19 iyo xubno ka socday bulshada rayidka, waxaana uu ka dhagaystay warbixinno la xidhiidha saamaynta caafimaad iyo tan dhaqaale ee ka dhalatay laba kacleynta COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, qaasatan magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur ayaa madaxweynaha u soo bandhigtay warbixin muujinaysa kororka tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu soo ritay xanuunka COVID-19 iyo tiro kale oo badan isla markaana u dhimatay xanuunkaasi. Wasiirad Fawziya ayaa bulshada ku adkaysay in ay taxadar buuxa iyo garowshiyo u yeeshaan halista xanuunkani oo mar kale si baaxadle ugu soo laba kacleeyay magaalada caasimada u ah waddanka ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalka xukuumaddu ay ku xaqiijinayso ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka, waxaana uu xusay in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah isla markaana dadka maatada ah looga badbaadinayo safmarkani COVID-19. Qoraalkan uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankaasi kadib ayaa intaasi ku sii darayay bulshadu iyada ayaa lafdhabar u ah dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku xakamaynayso faafidda xanuunkani, sidaa darteed waxaa waajib ah in loo istaago wacyigelinta bulshada una hoggaansanaano fariimaha inooga imaanaya wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda. Bulshadu waxay lafdhabar u tahay dadaal kastoo ay samaynayso dowladda Soomaaliya, waxa ayna wax ku noqon kartaa dowladdu barbaristaaga rayidka iyo iyaga oo u tafaxayta ka hortagidda COVID-19 isla markaana ilaaliya kuna dhaqma fariimaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee dalka, ayuu madaxweyne Farmaajo u sheegay xubnaha uu la kulmay iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhiirigeliyay qorshayaasha caafimaad, dhaqaale iyo amni ee ay soo bandhigeen guddiga qaran ee xakamaynta COVID-19, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed uu kula dardaarmay in ay dadkooda u turaan isla markaana ay u naxaan xilliyadani ay ku jiraan waqtiga adag oo ay la daala dhacayaan saamaynta safmarka COVID-19. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale fariin u diray guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed, waxa uu ku sheegay inay muhiim tahay inay iskaashadaan isla markaana ay isgacan qabtaan iyagoo si wadajirana uga hortagaya xanuunkani faafaha daran ee COVID-19.
كولان كاني وحا وكسو بيغ ما يأيدو مغالا دمو قدي شو لبكا علين حوغان كاسمين ايو حانون كا كوفي 19 او دوني دا كابلو داي لبكون طبان ياساقالكي وحانا ولي سو صوتر ايا قايل دانتو كاي ماان ايسا اسبتال كامرتين اي مغالا دمو قدي شو هل كاسي واح قوبت اللو استيين لغولة تعالو صاف مركا كوفي 19 ايا داد كا وصور دين ايو ان isbitaalka qeyladaanta ka imaaneysa ayaa waxa ay tahay inaanay oolin qalabka neefta siiyo dadka oo naqasku ku dhagu ay loo yaqaano oksijiinka intaasi oo keentay inay sare u kacdo ama ay kororto in dhimashada ka dhacaysa gudaha isbitaalkaasi qasatan dadka oo soo ritay saf marka COVID-19 danka kale dawladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo rogto bandow iyo xayiraado dhinaca safarada madama uu si daran u faafayo xanuunka gudaha magaalada Muqdisho isla markaana xaaladu ay taagan tahay waxba lagama qaban karayo waxa hagaag saaxiibeyal garaajiib ayaa nagala socotaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa shaaciyay inuu iska caasilay xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Biixi ayaana aqbalay warqadda is-caasilaadda ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta ee gudaha ee Soomaaliland sababta is-caasilaadda Faratoon ayaa lagu sheegay inuu u tartamayo doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland ee xisbiga kulmiye taasi oo la filayo inuu komishinka doorashooyinkana iska diiwaan geliyo murashaxnimadiisa waa masuulkii labaad oo saacada gudahood iska caasilay xiluu ka hayay xukuumadda Soomaaliland waxaana hore isku caasilay afayeenkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo isku soo sharaxay doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo ka socota guud ahaan deegaanada ee Soomaaliland waxaana wali isu soo tarayay isla markaana la rajaynayaa in masuuliyiin kale oo ku jira xukuumadda ay iyaguna is-caasilaan si ay uga mid noqdaan golayaasha Soomaaliland. Soomaaliland waxaa ku soo food leh doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada taasi oo ay ku tartamayaan musharixiin ka kala socota xisbiyada Soomaaliland ee saddexda kulmiyo wadani iyo sidoo kale ucid. Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale kuwa ugu sarsareeya xisbiga talada haye ee kulmiye iyadoo la sheego in uu Faratoon astaan u ahaa ama uu ka dambeeyay guulo wax ku ool ah oo Soomaaliland ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadaha dhinaca arrimaha dibadda ee uu ka dambeeyay fiditaankooda Faratoon waxaa ka mid ahaa xiriirka ay Soomaaliland la yeelatay ismaamulka Taiwan ee ka goostay waddanka Shiinaha taasi oo indhaha dalweynaha shuuciga ee Shiinaha ku soo jeedisay Soomaaliland kadib markii ay wakiilo u kala magacowdeen labada magaalo madaxa ee Taiwan iyo Soomaaliland lana sameeyay xiriir dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Ugu dambeyntiina Ilhaan Cumar oo ka mid ah mudnayaasha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa bilowday olole ballaaran oo ay ku doonayso in lagu ciqaabo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdulcaziis. Xildhibaankani asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa soo saartay qodob sharci ah oo ay ku doonayso in aqalka Kongareesku uu naqabato in adag saaro dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar in Maxamed bin Salmaan door weyn uu ku lahaa jilkii wariya Jamaal Khashoggi loogu geystay magaalada Istanbul waxayna ku baaqday in Maxamed bin Salmaan loo ciqaabo doorkii uu ku lahaa jilkaasi. Tani waa tijaabada bini'aadanimadeenna haddii Mareykanku uu si dhaba u taageero xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Ma jirto sabab aanan cunaqabatayn loo saarin Maxamed bin Salmaan oo ah ninka ay sirdoonkeenna xaqiijiyeen inuu dilay Jamaal Khashoggi oo ahaa saxafi deganaa waddanka Mareykanka ayaa jiray Ilhaan Cumar. Sirdoonka Mareykanka ayaa jimciyay inuu soo dhaafnay shaaciyay warbixin in muddo la sugayay uu si cad ugu eedeysay Maxamed bin Salmaan inuu amray in la soo xiro ama la soo dilo wariya Jamaal Khashoggi
waxa saxafi u dhashay Suuudiga balse haystay deganaanshaha Mareykanka. Dawladda Mareykanka ayaa asbuucii hore cunaqabtay saartay in ka badan 60 qof oo u dhashay Suuudiga way ku jiraan saraakiil iyo xubno kale oo aad uga dhowaa Maxamed bin Salman, kuwaas oo loo ciqaabayo doorkii ay ku lahaayeen dilka saxafigaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa nagaa intaas nabadgelyo.